السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سودة واسع حبك أمضنا ميرا ستاتو تان كوزو دوا دا كناك نفاسل تو فيف توي عشر كحيقا ما عندو بحان بران دون هدية بيون وغالك نغلا سلاء وصلا مثلا الله اللوغان عن أوكلا يميت كقول حبضان بعض اللوغان عندو كو موقع تاو حان كسيم يجي واد كا هدية آد أقون دارا دولا دا هي واد كا واحد كسيم يسان كان دار اللوغان عن قول حبضان اي دكا رو بورد يا بيل بورد كواس او فوتوشوب كميل اهن عن غوصة من كريم maanta waxaan baran doonaa islaan eega doonaa qaabka u sameysanaya loogadan oo kale hadii aad damacdo looga inaad sameysato oo qof ka custo wax laga yaabo lacag ma qaado saas tartan kugu sameeyo balse maanta waxaan baran doonaa sida u sameysan lahayd loogadu aad iska leedahay aadna u faa'iido lahayd saaxiibadaada si u sameysan lahayd loogad qurux badan. Ugu horreyntii waxaan soo furanayaa bog cusub, waqadan waa bedelayaa waxaan tagayaa insert, waxaan ka tagayaa shabis. Meesha maanta cashikan uu ku saabsan yahay waa shabiskan. Meesha ayaan ka sameynaa loogadeena. Haddaba meeshan waxaa ku jira waxyaabo fara badan. Waxaan isticmaali doonaa qaybaha ugu muhiimsan kuwaasoo laga sameeyo loogada. Ugu horreyntii halkan ayaa imaanaya, waxaan ka dooranayaa bahalkan akunta ku qoran tahay oval. Maana ku dhufto, kilif ayaan qaadanayaa saas soo jiidayaa. waxaa laga yaabaa meesha dhexda ah kaaga inuu kuu geliyo waxyaabo kale oo dheeraad ah. Meesha ay ugu qoran tahay shape file, shape out, outline iyo change shape mara badan isticmaali doonaa. Halkan ku qoran tahay format iyo halkan sidoo kale meelahan iyadoona waa meelaha aan ka samayn doono haddii aan ku kala sharaxo. Tusaale, hadda waxaan doonayaa inaan tago meesha marka hore si bahaladana wax ugu bedelo. waxaan tagayaa halkan ama halkan ayaan ku dhufanayaa. Hadda meesha ma imaado. Haddii aad doonin bahalada inaad hoos u yeeshin, halka ayaa ka tagtay karaa. Haddii aad doonisid inaad kalar u yeesho, halka ayaa ka tagaysaa. Sidoo kale haddii aad doonisid inaad asaadho bahalo qurux badan kuwan oo kale, halkan daa ku dhufato waxaa kusoo baxaya bahalo aad u fara badan. Hadda waxaan ka dooranaynaa taas, waxaan tagaynaa shape, waxaan ka dooranaynaa not outline. Taa markaan sameynaa waxaan tagaynaa insert, waxaan ka dooranaynaa shape. Halkan hoose ayaa imaanaynaa, waxaan ka dooranaynaa kaas ku qoran tahay 32. Saas aan usoo jiidaynaa. Afkeeda ayaad gaarsiinaysaa. Halkan bahalkan yarka batanka ah ayaa saa u jiidaysaa haddaa u baahan tahay ama saa u jiidaysaa. Marka aad dhamayso waxaa ka tagaysaa shape, waxaa ka doonaysaa not outline. Halka ayaad tagaysaa, halkan midabka aad jeceshahay ayaa ka dhiganaysaa. Hadda waxaa ka dhiganayaa green. Markii aad saas ugu safto oo bahalkan meel walba aad gaarsiiso, waxaad ku laabanaysaa insert, waxaad ka dooranaysaa shabis. Halkan ayaa waxaad ka xulanaysaa bahalkii marka hore aad doonaynay. Halka ayaa saa usoo jiidaysaa, waxaad oranaysaa shape not outline. Haddana waxaad soo dooranaysaa bahalkan ku qoran tahay not. Saa marka u laakiisiiso badkheyrka ayaa qabanaysaa, saas ayaa u jiidaysaa inta u baahan tahay inaad ka dhigato. Halkan ayaa imaanaya, waxaan ka dooranayaa kalarka aan rabo. Hadda waan dhameeyey, waxaa ii haray qoraalkii. Insertan toranaya aa ku qorantay word art ayaan ku dhufanayaa. Waxaan ku qorayaa welcome universal 252. Saa markii uu soo laakiisiyo ayaa waxaan tagayaa halkan
waxaan doonayaa midaan oto jeeda. Waan dhameeyay, waxaan rabaa halkan hoosana in aan soo dhigo qoraal. Insert word artist. Shab halkan ayaan ka soo dooranayaa qoraalkaygii iyo waxyaabaha kale aan qoonay. Waxa kaliya ii dhiman in aan soo saaro buuggan iyo waxyaabaha kale. Insert ayaan tagaya, shab ayaan ka xornayaa, halkan hoose ayaan kasoo xulanayaa down to ribbon. Dhammeeyay hawshaydii, waxa ii harsan in aan meeshaan soo dhigo qoraal. Saan soo dhigo waxa tagaya insert, waan tagayaa, waxaan ka dooranayaa halkan word artist, qoraalada mid ayaan soo dhiganayaa. Waxa ii harsan bahashaan ayaa ii harsan. Insert shab, halkan ayaa imaanaya, waxaan ka dooranayaa baashan saa qalocsan dhigtaa muddo block arts ayaa la yiraahdaa. Halka kore ayaa qabanaysaa, saasaa u rajinaysaa. Sambar u hagaajiso, waxaad tagaysaa format, waxaad doonaysaa kalarka aad jeceshahay. Hadana sharaxa kulamada shapes, waxaad soo doonaysaa baalka afar geeska ah. Jagta maku soo dooratid, hadana shapes kulaabo, kan kale ayaa soo doonaysaa. Saawash limrisid, waxaa taabanaysaa send back word ayaa taabanaysaa.
مستحيل في قيمة بدنه وحن في ليها وقت هن تصير رسمية لوجوينكو صدق عن لوجو إكل دوينهم ونشد دودة أنا قاكو إكل دوينهم تنا يا أخو حبان كون أيام صحية تنا محايا مصلحات تيا أصلا مستوى كان سمين هاي وقت عاد غير أيام قاطه بس كواني ما كوا أنا كوت صحية ساو سمستنا لهي لوجا أتعش هاي حدو مركي أدونس أنا سيف كرستو لبا قاوي أوصف كرسان دو قدها أنا تتفايل حقا كحولوتو سيف حالك عمي عرتاكو قرطو حالك عنا عكاد دورتو ميشي أكو سيف كرسان لهي كباعينا سيف عطابتو أما هدي أدونس ورهان أوقاتو حالك محكو قرسا سنيب التول marka aku qodo aniga halkan uu islaan isku toobay uu saarayay haddii loo jeeyay xil xinisa niyo ay ka dooranaysa waa sawirisa sawirahan ay u qaadanaysa meesha doonto ayaan nageysanaysa hadda looga saaray YouTube-ka sidaa ayaan ku soo sawiray YouTube-ka ayaan soo saartay hadda looga dhigay